dadka reer somaalilanda shacbiyo dowladba aan gaarsiiyo detailisna aan ka bixiyo shirkii dhowaan ka dhacay jibuuti ee dowladda soomaaliya iyo dowladda somalilan ay ku kulmeen waxaa horteenna lagu kala seexday heshiis qodobo ah oo labada dowladood bala magacaabayo kuway kale yihiin iyo waxay ku heshiiyeen qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskaa ka soo baxay jabuuti ee in cumar geele dhexda ka ahaa waxay ahaayeen inay soomaaliya iyo soomalilan laba dowladood oo lixdankii midoobay yihiin maantana ay kala maqan yihiin labadaa dowladoodee xubdudaali qb inay somalilan heshiishyo la geli karto caalamka labadaasaa ugu muhiimsanaa iyo in heshiishyadii hore loo wada galay la fuliyo inta ugu muhiimsanintaas laysuna soo noqdo ayagoo markaa rajo ka qabay xasan sheekhiyo inay midnima ina dhex mari doonto hunguri ka qabay ama rajo ka qabay ayay saxeixen waraaqahaa waraaqahaa markii lakala saxeixday saacada uun kadib ama maalin kadib ayaa madaxweynaha jamhuuradda somaliland u ka digaad sababa oo heshiiskan kale isafkaradka ahu haddana lagu gaaro warbaahinta uu ka soo baxay maalintaa ayaa miyar ugu dambeysay soomaali iyo madaxweynahooda xasan sheekh saacada gudahood ayuu xasan sheekh isbeddelay u maryaha dhigtay oo wixii walba uu ku hadlay oo safarro deg dega uu galo ilaa erajarya uu cararay ayaama gudahoodbuu u ekaaday saldaam xuseen kii maalintii laga qaaday la jabiyey booraan dacwadii godka laga soo saaray ee dalqadiisa tooshka lagu eegayey isagoo raama leh kiibuu u ekaaday waxaa uu ka seexan waayana ee maryaha la dhigtamaa wixi u saxeixay aida ayaguna way sheegeenreer soomaaliya uwi giinguwn sheega wa seea in ku waashay cid walbkaagarels meel kastagarhelayna ay tahay somalilan ay ku garamayso horena w haysat hadii la garnaqsado oo loogu xukumayo tanna qeybba ka noqonaysa cusubi masaakilkaasi oomaalio dhan bu mida ibnhogaaminaya soomaalida dagaalka qorshaysan iyo taladaa isugu tibin somalilan kula dagaalamayso nimanka la guraamaceertin iyo hiraab xamar baa lagu shiray nairobi baa lagu shiray inta labadaasa hoggaaminayan baa ku shirtay intii isugu fogayd ee siyaasadda ku colowday ee cid walba lahayd ayaa isugu tibi labadaa reerno hoggaaminayaan go-aankii wuxuu noqday in qadar laysgu yimaado iminka huteellaa xidran o dadkii loo xidhay manayay qaar badanna ay joogaan habeenka caawa ninka la yidhaahdo cabdisalaam axmed jaamac waa nin majeerteena cumar maxamuudah waa siyaassiyaasada dilaala hore ayninkaasi u yimi o tkii iyo ekiiba xeligii doorashada la geli doono xisbiga wadani ayaan u yimi xersii cabdiraxmaan ciro raggii lacagta u keenay gadar kasoo aadan labadaa goor buu yii caawana wuxuu joogaa haddii alla kuu roon yahay dooxa waa ragga awaa tuulka la isticmaalayo ee xidrhiidrhinaya cidday noo tashatay iyo cidda somalilan lagu dagaalgelayoy txaabadda laga dhiganayo roori maanku kala samaysto waxa weeyaan in sanadkaa gudihiisa dagaal la iskaga keen hor keeno iyada oo blatformka laga duulayaa uu yahay xisbiga waddani oo horena loo tijaabiyey inuu madaxweyne inoo noqdo ayago ayaguo wato maalgelinaya oo ninkaan sheegay ninkii lacagta usoo qaadiyay uu yahay maantana farriintii cera uu darayay ulaha tareen baa jiidraya dadka waa mid ka timi xagga a dhaqaalo badan baa loologu talo galay doorasho ayaanaynu ku dagaalgelinayna malhi ga hor <muchos> imanayna haddii la galo doorashada sanadkan maanta ah oo laga badiyo dagaal baa u qorshaysan haddii ay dib u dhacdona dagaal baa u qorshaysan haddii walbana dagaal baa u qorshaysan waa nimankii shalayba aynu ogeyn iyadoo doorashadii ugu wanaasade noo dhacday oo siddeetan kunoo cod lagu kala badiyey haddana dagaalka rdiy jabhadaa sameysanaya aawaalanaga shubtayyo caruurbaa codaysay dad intaa codeeyey markaa waa doorasho maaha waa dagaalay noo qorsheeyey nimanku way tashadeen inaanay weerar nagu soo qaadi karin oonay awoodi karin ayagu way isla garteen waa nimankaa kunka qofee gobollada dhexe ka dagaalamaya al-shabaabka iska celin kari waayey iyadoo lacagti adduunka la daba wado oo diyaarado waxduqeynayo erka marya la daba wodo haddana ka saari kari waayey ee xasan ugu jira duurka dhowrka bilood go-aanku wuxuu noqday in dagaal la yska <muchas> k hor keeno markaynu isillana ayagu ay iska kendhigaan qaarinoo gurmanaya soomaaliya oo dadkeena xamar ay u guraan oo qaar ay shaqo geliyaanoo lacag in laynagusoo galaangalo oo laga faaideysto baahida iyo dadka bilacaqliga ee maxasta <muchas> ah iyo kuwa xanuunsanaya io ciladu ku jirto markaynu isku hornimaadnona markadambe lanoo talilna gumeeyo ayagunoo taliyaa sidaoonaaa markaa isu keenay labadii iska soo horjeeday waa arrintaa awaa dagaalkeenna shiilleydii uu kaga jawaabayey dheeg ugu jawaabayey allaa ya raxmed cabdi iidaan markuu dhintay isagoo bilaabay waxaa ku jirtay beyd uu odhanayay shucuurtaas insaan keedle ayaan sheedda ka arkaaya maskax labada wada shaafida oo sheedda ka afuufta sharcigana u wada soori lahayd sheeg a dad garato waxaa hiraab iyo maanta iska raaciyey iyo ma jeerteen soomaaliday kale hoggaaminayaan shay ga dad garato waxay og yihiin inay laba mid u noqonayso inay soomaali gobol gobolkooday kala tagto haddaynu tagnay innagu dee aynu arrinteenaasi noo suuro gasho maanta way suuro gelaysaa ilahayn idankii iyo inay iyagu teenna burburiyaan oo inagu ayna gumeeyaan o in hoos tagnaayog labadaasay u taaganta cid ku maalgelisana way u heleen maxaa laynooga baahan yahay waxaa laynooga baahan yahay bini aadamku xilliyada jira wuu u weel samaystaa wu waxbuu u samaystaa haddii adigoon busta iibsaniyo jaakeed winterka kuu soo galo oo tiraa ilaahay baa isna wataa dee ilaahay wuu ina wataa laakiin diyaar garow winterka wu kuu shegay xilliga kuusoo galayay gaaga bahanyay diyaar garow haddii samarku kuu soo galo adigoo marawaxood iibsan oo haddii alla kuu roon yahay erkdheeshon samaysan oo waxaad iskaga difaacda kuleelka faraa badan leh aanad samaysan iyana waa ka daalig dharka la xidrhanayaaba kala leh xiliyada wax kala daayo oo lagu talagalaa waxaa lainooga baahan yahay ku talagal ku talagalkii o diyaar garowgina ima muuqdo waxa la gurayaa waxalaaliyo wixii ictisaabi nala dagaalamayey ee xisbigaa wadan ay isku xidhno ayan oodhan waa la gurayaa ayagoo lacag loo soo dhiibana way imanayaan way tegi doonaan kuwa aan tegin halkooda lagu soo dirayaa dhaqdhaqaaqoodaaad dareemi doontaan iyo iyo socodkooda imikadaasoo nacagsi badneedna soo gaadhan oo dulduulina soo gaadhay ayaa telefishankii soomaaliya hargeysa iyo burca iyo berbere iyo boormada o ka shaqaysanaya umaatideennii wax ka duubaya inta lacag yaro shilmaa cashaawoqdaa <muchas> la siiyo wasaaraddeennii warfaafintu way daawanaysaa xalaaliya waxa qabanaysaa ma jirto imalaayinkaasi soo gelayay kuweennii lagu shaqaysanayey ma wacyigelinayso wax meel la dhigan mayso kontarooli mayso shacabkeedii waa lo weydaarinayaa brobagandada socota ma fashilin karto oo nima fashilinayo maaha tusaale ahaan haddaan soo qaato shalay toole waxay dowladda soomaaliya tiri diyaarad baan kargoy aanu ka celinay somalilan anugu markiiba waan ka howlgalay ninka ugu sareeya laanta socdaalkaan weydiiyey war diyardaas ma jirtaa maya buu uri soomaaliya aan la hadlay dad baa ii jooga waxaa laii sheegay briime ministerku inuu qabsaday oo uu weydiiyey ninkii hawada u qaabilsana ku diyaadda argo somaliland ka celsayyirocel waxaad dooneysaa in hawada inta yar nu haysan laynagla nodona daweyoeyrmasul laynaga dhigo sababta maxaa ku dhacda ninka wuxuu sheegay inay been tahay barobagando barborobogando ayaa kuu dirtay bu kuuri inaad samayso lafteeda woa isku qabsaday yanii beenta intaa leega ay sameynayaan dowladdii soomaaliya iyo warbaahinteedii teeni malaayinka doolar lagu qaadinaye kunka qof ka shaqaynaye ma fashilin karto mana oga xilo kama saaraba duwano ayaan daro iyadoo dagaalka aan ogahay intuu leegi yahay ee liidkii soomaaliyao dhami intuu meel fadhiistay noo tashaday ee ay dadkeenii bar ku xisaabtamayaanba inay wasaaradeennii arimaa qaabilsa daawanayso on shidanaaba shidan kambany loosoo shaqo taga a uhaysatoa xiaaaaalon marka loo shaqo tago saacad magahl asaaintaa loo dirtunba abtaa taa kambany ahaan baana u shaqeyn wn aa nasiibdaro waxaa i muuqata dagaalka inagu socda diyaargarowgiisi iima muuqdo waxaynu kaga bixi karnaana waa inaynu u diyaar garowno oo u weel samaysano oo guddiyo la samaysto iliidka somaalilan laisu geeyey madaxweynaha kaaga dhawaadaan oo dhaqdhaqaaqa ammaanka kor loo qaado oo lacagta amaanka lagga shaqeynay kor loo qaado oo sanadkaa nku jirno ee hawshaasi socoto la labanlaabo wax kastaba oo guntiga dhiisha laysaga dhigo oo inta kooban ee lagu shaqaysay in lacagaha lo soo dhiibayo markay ku caddaato maxkamad la saaroo la xiro hanl wadankaa sheegan jireen waayan logu kala tago soomaaliya oo ay tenn nooto teeni noqoto iyo in teenna la waayo inago oo gumownay oo shanu kala socno soomaaliyana maamush labadaasunbay noo taagantaha maanta labadaasna waxay ku xidran tahay sidaynu isaga difaacno inaynu wax ka beddelno sidaynu hayn oo waa laynoo tashaday e aynu tashanno oo aynu iska gufayno o iska dhacminno oo da ayaa layinoga baahan yahy